ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa lix maalmood kadib caawaxay xorriyadeedii ay siiyeen Filsan Duceysana oo ka mid ahayd saxafiyiinta magaalada Muqdisho. Talaadadii toddobaadkii hore ayaa laga qabtay xaflad baroordiiq ah oo loo dhigayey Allaah u naxariistay cabtaa Cumar Xalane, taas oo ka dhacaysay beerta nabadda, waxaana ciidamadu tan iyo markaasay ku hayeen xabsi ku yaalla degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Gabadhan wari ah waxay sheegtay muddadii halkaasi ku jirtay ciidamada booliisku ay wanaajiyeen oo aan si xun loola dhaqmin. Keenna ayay uga warantay muddadii xabsigaas ay ku jirtay iyo waxyaabihii la weydiiyey. Alxamdulilah, waxa waaye banaanka jooga caawa waana la soo daayay. Kolay muddo toddobaad ku dhawaadaan xirna, inkastoo xabsiga waaye aragnimo kolay aan isleeyahay muddadaas aan xirnaa. Jamhuuri xarisan ka horreeya aanan arkin wax hadda oo maaragtay dhibaato sidaasna lamaana kulmin. Xaaladuna waxay ahayd mideegan xoogaa xorriyadeedu aan waayey maahane, wax sidaasoo hadda oo kale aan sheegi karo ma jirto. Marka ilaa goorma ayay ciidamadu xabsiga kugu hayeen? Imisa xirneed? Waxaa xirnaa muddo maanta lix ku ahayd oo kulay caawa toddoba ku ahayd oo kulay caawa la soo daayay. Isbuucii hore talaadadii ayaa la qabtay oo la xiray, marka maanta lix ku ahayd intaan xirnaa oo xabsigaan joogay. Marka wax sababa oo lagu sheega ma jirtaa muddadii xabsiga ku jirta? Wallaahi wax sababa oo hadda oo xarigas ka dambeeyey oo kulay aan ka hadli karo hadda ma jirto. Waxa waaye wax walba dibay kasoo bixi doonaan, laakiin hadda waxa waaye muddadaas aan xirnaa kadib un xigadeeda helay. Wax sidaasoo kalena hadda kama. Waa maadsanta xaaladaada caafimaad iga waran muddadii xabsi aad ku jirto, wax dhibaato aad ku gaartay nolosha iga sheekay, waa sidii caafimaadkaaga? Wallaahi xaaladeeda caafimaad alxamdulilah aad aan u fiicanahay. Waxaan rabaa inaa u mahad celiyo dadka asxaabteyda ah, hadday noqoto samdil, hadday noqoto bahal saxaafada, wariyaasha ururada aan ka tirsanahay, iyo saaxiibada gaarka ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saldhigga aan ku xidhnaa oo ahaa saldhigga degmada Xamar Jajab, oo waxaan u malaynayaa waxay soo booqday intaan jooga malaha malaada sii jiran waayeen meeshaan ku xirnaa. Taliyaha saldhigga Maamar Axmed Salaad iyo seegeeda inaan u mahadnaqo oo sida ugu wanaagsan iila dhaqmay. Xitaa taliyaha oo igala dardaarmay oo maalintii koowaad oo xarigeedu yiri waa kolay gabar wariyaayo bulshada dhexdeeda saameyn kule, waxaa rabaa si wanaagsan inaa ula dhaqantaan, fariintiisana ay si fiican igu hirgeliyeen. Oo hadday noqoto meesha aan ku xirnaa dadka maxaabiista aan ka duwanaayo meel fiican aan ku xirnaa, cuntada oo kale waqtiyada dhammaantood ii keenaayo, mararka qaar aniga aysan ii saamisay inaa cuno maaha lay ii keenaayo xilli kasta, si wanaagsan oo qurux badanna iila dhaqmeen. Intaa xirnaa iyad misaana kula joogo waxaa leelahaa xorriyadaada waa helaysaa dhawaan mar kasta, caawadeen ay suuro gashay, ugu dambeyn taleefanadeeda in la siiyo, laysoo qaado oo meeshaa rabo lay keeno, oo sidaas aan ku samaxsalaamayna. Marka hadda ma kuu dhammaatay mise damaanada ku joogta? Hadda wax damaanada oo laygu sii daayo damaanada lagaa rabaa la yidhaahda ma jirto, waa laysoo daayay. Waxaa la rabaa awal maalimada shalay ahayd ayaa la ii sheegay in laydiin doono, laakiin sababo xalay diba loo dhigay ma aqaano. Laakiin saarkay ahayd waa la dhameynayaa oo lagu deynaa la yiri, laakiin saarkay waxaa jirtay mashquulka oo aaska injineerigiisu allah u naxariista mashquulkaasaa kulay jiray. Marka aniga xitaa saarkay arrinta iyo mashquulka jira waa iska ogaayo galabtaa maxay ahayd ugu dambeyntii, iyo caawa xilli maqribadii dhawaadaadii lay kaxeeyey xiligan ku xirnaa lay kaxeeyey oo qeybta taliska guud lay geeyey. Sidaasna xoogaa yaro aan meesha joogo kadib laygu xaliyay telefonadii iyo xeegi lay siiyey kole, hadda waa fasaxanta laymu yiri. Marka waxaa tiri layma soo booqan, dadku may ogeyn meeshaan ku xirnaa, waalidka iyo walaalaha iyo
maxay ku noolaayeen hadda miisasheen maxay kuu sheegeen? Waalidka iyo kule walaalaha iyo asxaabtaba aniga waxaa sidaa isiri ahayd maadaama meesha aan ku xirnaa ciidina aysan iigu imaanin in kuley iyagu garan waayeen sidaas anaa iska dhaadhiciyey. Laakiin hadda markii laysoo daayay waxaawaaye waa laysoo wacaayay oo maxayd waalid hadday noqoto asxaab hadday noqoto famil hadday noqoto marka hadda waa isla hadalna waa isla xiriirnay alxamdulilah gurigii hadda waa nabadsaday. Laakiin sidaa iska aniga iska dhaadhiciyey markaa cidada dareemaa sidaas ahayd. Way ugu dambeyn farin noocee ah ama hab dhaqan noocaas ah ayay ila dhaqmeen dhihi lahayd ciidamadu aad u gudbin lahayd ummadda Soomaaliyeed wax xun wax san nolol dhexe see ahayd habdhaqanka? Xitan wallaahi sida shaqsi ahaan aniga layla dhaqmay waxay ahayd sidaan hore u sheegaba si fiican oo qurusan mana is arkaynin ciidamadoo kale badanaa marka laga tago maalintii anigu ka mid ahaa ogeyaasha barorjeeqda cabdicamar xalaala oo naxariistay maalintii diyaar garowga loogu sameynayo beerta nabadda oo ahayd halkii laga kaxeeyey maalintaas kuley askar hadii la dhaho iyo meeshii igu yimid oo dadka la iisoo diray ahaa isfahmo yarnan dhex maray maadaama aan xarigii waxba aanan ogeyno aan ku yilo maxay ahayd waxay yihiin iyo aanan garanayno halkaas isfahmo waagii nagu dhex maray kadibna la kaxeeyey oo taliyaha iyo dadkaas mas-uuliyiinta ay la wareegeyshii ka dambeeyey askar iyo waxbana ismaanaan arkin taliyaha degmada axmar jajab oo saldhigaas aan ku xidhnaa ayaa waktiyada oo xitaa guriga aan ku caajiso kale oo meeshaan ku xidhnaa soo bixinaayo xafiiskooda iskala shakiisanaayo oo soo waruureejinaayay bilays qurxoon oo meesha dhexdeeda marka niyadda ii dhisaayeen aniga ahaan si qurux badanna iila dhaqmeen. Laakiin marka wax dardaarana oo waxaa un jir in yar oo habeenkii koowaad oo xarigeedi ah oo daqiiqado yar oo aan badnayn oo laygu xiray meesha maxabiista ugu xunee lagu xiro halkaasun daqiiqado yar aan ku jiray laakiin laii sheegay dib u dhac meesha laygeyn rabay ku timid inay ahayd aan laygu talagalnay. Marka wax fariina oo dardaaran ah oo lagu soo siiyo oo sidaa oo hadal lagu yirina ma jirto markaa soo baxaysa? Filsan Tuceysana oo saxafiyiinta magaalada Muqdisho ka tirsan oo muddo lix habeen ku xirneed saldhigga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ciidamada booliiska Soomaaliya inay xireen ayay ahayd saaxiibyaal idaacadda kulmi magaalada Muqdisho nagala socota. Markana madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo maanta dhallinyaro iyo aqoonyahanno kula hadlayay fagaaro ku yaala magaalada Jigjiga waxa uu ka dalbaday dhammaan qof kasta oo Soomaalida Itoobiya degta ah oo ka aragti duwan xukuumaddiisa in ay si nabadgeli ah ugu noolaadaan u yimaadaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya isla markaana ay cabbiraan dareenkooda ku saabsan waxqabadka xukuumaddiisa iyo guud ahaan dowladda uu hoggaamiyo wixii dhaliila ay jirana ay soo gudbiyaan isla markaana ay la tartamaan dowladda. Waxa uu ballan qaaday inay heli doonaan nabadgelyo, xuquuq muwaadinimo iyo xurriyad hadal, isaga oo yiri waxay dadku ka carari jireen in la caburiyo laakiin markii xorriyad la siiyey waxa uu sheegay in weli sidii deegaanka ugu maqan yihiin oo ay dibadda dowladda ka eedeynayaan. Qofka eliitka ee siyaasiga ee u arka xukuumaddan waxay ka shaqeynaysaa inuu khalad yahay. Meeshu ku halgamayaa waa fagaaraha magaalada Jigjiga iyo dadka dhexdiisa. Waa dad waxaynu nahay bulshada keliya ee siyaasiyiintoodu marka ay dowladda la colloodaan ayaa tabo cararan sabaxda sida wareegeysaan iyona deegaan kale deegaan kale oo arrintaas ka jirtaa ma jirto. Shalay siyaasiga waxaa ku kalifayay dil iyo xadhig iyo habeenkii oo lala baxo oo la garaaco garbay ahayd. Qofka lama odhan karo magaalada ha lagugu dilo joog, lama dilayo siyaasiyiinta dhaliishan dowladda, fagaarayaasha magaalada Jigjiga ha yimaadaan, huteelada ha ku qabsadaan shirar, waxa xukuumadda ka xun ha sheegaan, waxay barnaamij u hayaan shacabka, waxaa ka duwan barnaamijka xukuumadda hayse shacabka u sheegaan ha u soo bandhigaan ajendahooda, ha kula tartamaan fikir. Laakiin mucaaradnimo iyo jaajuusnimo yaan isku qaldin. Inaad dadkaada jaajuusto, inaad danahaada ka hor timaado, inaad adoo ku xumaynaya xukuumad miskiin galaafato tidhahda kani waa itixaad, kan waa kan waa kan, dhaqankii noocaas ahaa wuxuu ina soo dhexalsiiyey inaan gebigeenu noqono bulsho lagu ciyaaro oo hoosaysa.
waxaan idin saaran inaad siyaasiyiinta kula xisaabtantaan sida loola xisaabtamayo xukuumadda dhaqankooda. arrimaha la xidhiidha federaalismka dacayada dambe laga fidinayo ayaan hadhowtiin. waxaan uga faa'iideysanayaa fursadan maadaama dhalinyaro intan la-eg oo sidan u joogta ay tahay inaan fikirkii saxda ee xukuumadda u gudbino maal walbaan aanala kulmi karin. federaalismku dad afkaaga ku hadlaya oo ku maamulo maaha, waa khalad conceptually, maadaama dad waxbartay tihiin baan anda u sheegaya. isansiga federaalismku dad afkaaga ku hadlaya oo adig furadaada leh oo magaca mustafe ama cabdi ama jaamac la yidhaah ma aha. taas doodeedu waa direct rule, indirect rule, masoof baa lagu xukumaa ma indirect baa lagu xukumaa. that's another discussion. federaalismku waxa weeye autonomy, inaad maamusho talada aduu leedahay, go-aanka aduu leedahay, cid kale ku yeerina weeyaan. 7-8 sano deegaanka markaan joognay, dadkii ka shaqaynayay dadkoodu inayna go-aan yeelanin, kuwa go-aanka yeeshana xidhayay ama dacweynayay iyo federaalist ma noqon karaan maanta. taariikhdu waa la is yaqaana deegaankeenan. federaalistu waxaa ah dadka leh soomaalidu ha ismaamusho, talada anagu aan yeelanno, deegaanka annaga maaragtay annagu aan u tashanno, kuwaasaa. mustafa cagjir madaxweynaha dowladda deegaanka soomaaliya ethiopia iyo kaasiya saaxiibyaal.